مدحوينها مامو الكهير شبيلي علي عبد الله حسين قودلاوي اي وفدي وهقامين ايا ايا قاري ديغان كعالدير اي قبل كشبيلة دحي هالكاسي او اي كسو دوويين بلشدة قيبه اي دكال دوان ديغان كعالدير اي دوان لغا ساري الشباب وحونكويا لا حدود دكال قيب سهيراني شبيلة دحي قدوميها قبل كشبيلة دحي احمد مير مكران او لهاد لي بلشدة اي وحاو شاقي لباتوين فربضان انا يكون ولايين دادكان ديغان كعالدير ها تن laga xoreeyay al shabaab isagoona bulshada ugu baaqay inay garab istaagaan dawladooda cadawga sida la idin kaga dul qaadana idinkuna inaad u diidina hadda ki dabrajeeyna sida dawladdiini idinka aad markaas si soo arag qadka waxa idin diiday xaaladda waa la socaleeyeen heer ciil dheere waa in salaam amarku horeeyso ilaahay baa mahad iska la maantana suukan keenay muddo badan oo la kala qoqobnay deegaanada aan maartay masuuliyadda naga saareed dadkii joogay anaga aan maartay muddo dheer is arki lahayn alxamdulillaah ilaahay baa ku mahadsan iyo in aan laale intii ka qayb qaadatay ugu horeeyay madaxweynaha qaranka iyo madaxweynaha state-ka iyo dhammaan ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo maartay wada sameeyeen dhammaantooda dadaal badan iyo ciidamada qalabka sido intaas loo wada istaagay inay maanta aan sunnimaada ilaahay qadaray ilaahay aan mahadaas iska leh aad iyo aad u mahadsantiin hawlihiina iyo sida aan rabnay inaan maartay idinla soo wareysano kuma dhamaan karta saacadahan aan haysano mana lagu soo koobi karo idinku naftiina waxaa laga yaabaa meesha ilmo yaryar aan u jeedaa dhalinyaro yaryar aad u yaryar aan u jeedaa weligood dowlad maba arkin ama leh waxay leeyahay yihiin dadkan oo dharka kale xiran maaqan facebook iyo hadda qabtiin laakiin waa laga yaabaa inaa xoogaa xogogaaltiin laakiin qadam jamo shaqeeya marka waa yaaban yihiin waa u jeednaa waxay leeyahay yihiin libiska aan wadano a libiskiina waa ka bedelay maho sheekadayna iyo maarta iswaraysigayna iyo xaalada badan oo maarta la iska wareysto kuma soo koobmi karta saacadan waqtigan ugu gaaban awgeed marka aad iyo aadaan idiin salaamaynaa waana ku faraxsanna sidaad noo soo dhaweyseen cadowga sida laydin kaga dul qaadana idinkuna inaad u diidiina hadda ki dabrajeeyna sida dawladdiini iyo idinka aad marka qadka waxa idiin diiday xaaladda waad la socoleedeen adduunyadu internet-a lagala socdaa internet-kaas waxa idiin diiday waa niminka cadow waayo halkan jooga xaaladda dhan hadda waa ka dhirganaalaheedeen waxaad ogaalaheedeen niman oo la socda xaaladda waddanka ka jirta ee ahaleeda kulliyan dhalinyartiin madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa safar ku marayay deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab oo ka kala tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibrada lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena